haatan studio ay ugu soo biiray saaxiibkay bidhaan bidhaan uu soo dhawow uu bal maxaa ugu dambeeyay wararkii bariga dhexe xaaladaha waayada way socoto meeshaas ducada baas daba maris ee waa maasantahay cornel ilaahay hadda dagaalka ka taagan bariga dhexe farxama qodno ee markaan u fiirno dagaalka hadda qaabka hadda uu waajahay ee markii hore dagaalka wuxuu ka ahaa oo kaliya duqeyma ka iimaanay dhanka Israa'il iyo waliba gantaala laga tuuray dhanka ee Hamas ama Gaza laga tuuray لكن هذا دجالك وحي مودا إنه وجه كلا أوي شيء أو أخ إن إسرائيل إذا قالت هي جوانا إن دول بلارسي أي سي وضام إسمه كاسنا أي حق أي كوجلا من قزة واي وحيد هاد وإن مش على قصة طورة يجنت هلا دم إن عن تكنوية تاسي أو يوصل بين إن أي أورك حماس يدتك كن القزة إن لبرك يا دمان مش مثلا على قصة هرو وحيسكو ضيعنا لبا سكو ضي أو دنكا دول كأخ أو عيد مودا يسوق قادين ee labada jeer ma jab aad u xoogamay madxana kala kulmeen ee jabkaasna markii ugu horeysay waxaa sababay ee maysan garaneynin ee dhulka madxana ay Hamas haday ka arimiso iyo tactikooyinka ay adeegsanayaan maysan aqoonin ee saadraad dagaalka uu horeeyay markay isku dayeen ee way bas beeran way baabeen ila 300 iyo samti ba ka dhimatay markii uu horeeyay haddana dagaalka dambe ay isku dayeen waxay kala kulmeen gantaal casri ah oo la yiraahdo ee muxuu aha shihaab ee gantaalka iyo wariba diyaarado duuliyaha aan lahayn oo adeegsanayaan islaamiinta Hamas iyo jabhada jabhada islaamiga jihad islaamiga kooyan la yiraado yaa halkaas ma taala ka dhagaaqay marka gantaala casri ah ay halka kala kulmeen tiina waxa gantaalaas waxay ku beegsanayaan tangiyada ku beegsanayaan tangiyada ay wadeen ku beegsanayeen oo gantaaladan waa anti tangi yaa lagu talagalay ruushka lagu farsameeyay markii uu horeeyay kadibna dib u casriyeyn baa lagu sameeyay Iran sida soo baxayso markii iyaga u imaadeen waxba ma ka bedeleen hadana ay kasi bedeleen markii gantaalada markay ku dhuftaan tankiga waa xaal yari sida matana biyaha iyo dad noqon baa sala sala iyo dhalaalaya dhalaaliba isagii wixii ku jiray isagii ku jiray baa waa gantaalaha ugu naceb yihiin baari matana Israa'il markii aragto waxa way meesha way baneen marka dagaalkii dhankii lugtaha marka laba jeer marka intana ka bixin tangiyadaasi tangiyadaas waxay ahayn kuwa casri ah oo deebaasukaha iyo waxan dusaalaha Soomaalidu ay isticmaalaan iyo ayna kareenin buu aha oo de tangiyadani ilaa uu hub casri ah loo helo mooyaan tangiyadan san la soconno horta Mareykanka hagaajiye Mareykanka iyo midowga Soviet ama Ruushkana way kala duwan yihiin ruushka anti tankigiisa waa wax ugu talagalay in tankiyada casriga ah ee xilligan la jaan qaadaya in lagu baabiyo sidoo kale waxa dib loogu casriyeeyay haddana marka la eeraan oo iyadana ognahay in dowlad awood leh ay tahay dhanka matana militariga iyada lafteeda aan la sahalsan karin awooda ay leedahay nimankan oo iyagana Xisbiyadul Qassam oo garabka xarakada muxuu aha Xabaas qeybtan dagaalka ciidanka in iyaga laftooda ay yihiin niman khubara ah oo dhanka hubka aad u yaqaan marka taasa waxay keentay in gantaalada ay ku dhufanayaan tangiyada inay yihiin kuwa casri ah oo la jaanqaadi karo xilli hadal la taagan 2023 maalmada shalay waxay ka hadalsiiyeen nimankii Hamas saddex kamid ah haweenkii ay haysteen oo ay warbaahinta u soo bandhigeen ala albay afka furteen waa Hamas ba ka hadalsiiyay waxay farriin u soo direen ehelkooda iyo ra'iisaraha Benjamin Netanyahu oo ay dhahayn Benjamin uu nalaynaya hadda intina la hayay 229 qof baan ahayn 4 ma ku dhimtay duqeyntii ee Israa'il duqeynisi oo ka mid ah 4 ayaga ba duqeyba ayaga duqey haye horena u sheegeen marka waxay dhahayn duqeyntaana laga daayo oo yana lameenin dalab kasto ay Hamas ay wadatana loo fuliyo oo ah in loo sidaay maxabiista laga hayo marka taas waxay ku tusinaysaa in Hamas maxabiista ay haysato inay si fiican ula dhaqmeen ayna ka soo hadalsiinayaan in ala calayaano ay hadda ku ala calayaan Benjamin Netanyahu in xaalka sidan uu ka bedelo sidoo kale waxaa khilaaf xoogan oo soo kala dhaxgalay Benjamin Netanyahu iyo taliyaha ciidanka iyo qayb sirdoonka intii waxa is khilaafsan yihiin sirdoonku waxa lagu haystaa sidii uu ugaan weydeen wararka intan la igaynu soo waajahan taliyaha ciidanka waxa lagu haystaa Benjamin Netanyahu ayaa intii u tagay matan UF laga dayay marka iyaga laftooda duulaankii ay wadeen waxba ay hakiyeen marka waxaad arkaysaa in dhaxdoodaba isqabqabsi badan oo ka yimid inuu jiro xafiiska wasaaraha habeen maalin waxaa horseexday oo joogo dad shacab ah oo ka cabanayo in Benjamin Netanyahu go'aankan uu qaatay ee weerarka inuu joojiyo isla markaana dadkaas uu ogolaado xurriyadooda iyagana la siiyo nifaas ay kaga baxaan wadanka waa inay guuraan bay barnaamada
in qaar kamid ee nimankii daash iga laftooda inay soo galeen oo ay meesha wataan ay ka dagaalamayaan marka waxa la soo laakin ee xamasiye ay sheegeen wax islaamiyiin liidado inay san oo galeen oo ayagu ay yihiin dad wadaniina xorisanayaan islaamiyiin ay san oo galeen jihadiina mataan ay san oo galeen laakin ay la dagaalayaan yahuuda iyo dadka ku soo duulay ee gumaysiga ee dhulkooda xilka ku qabsanaya iyada ayadu maadsantahay Colonel Faragudow ee dawladda Eritrea waxay sheegtay in dalka Ethiopia ay wadaan qalalaas ka dhanaa dalka Eritrea ama sidii gabi ahaanba maamulka Eritrea ka dhisan khalqal siyaasadeed loo gelin lahaa dalkana dagaal ahli ah u dhaxdiisa ah looga bilaabi lahaa ayagoo adeegsanaya baalir kuwa calooshood u shaqeystayaal ah oo maartay dalka iyo dadkaba aan ka naxin marka arintaas oo dawladda Eritrea si weyn ula socota baa la yiri ayay dawladda Eritrea uga digaysa inayna dawladda Ethiopia ayna arintaas marnana isku dayn haday isku daydeen inay cawaaqab ka xun ay ka dhalan doonto talaabo ayna mahdin doonina laga qaadi doono dawladda Ethiopia labadan dawladood waayadii ugu dambeysayba waxa u dhaxeeyay xurguf siyaasadeed oo dhanka xuduudaha oo dagaal labaduba ay dhankooda ka diyaar garoobayeen dhanaaqyo ciidan ay labaduba hareeraha ka wadeen marka waxaad moodaa Eritrea inay ayadu waxaad u yahay markastaba idaar aan ku daare marka dawladda Eritrea waxaad moodaa inay fadhiyaan intay oo labada colaadada labada dal u dhaxeeyay ayadu hurinayso ay doonaysaa inuu maartay baasha hor laga bilaabo ay isugu laadahan moodaa ee siyaasiin badan ba doktor Shido waxay ku tilmaamayaan in Itoobiyaanku marka laga yimaado iska diyaar garowga guud mooyaan laakiin sida kale inta badan ay Itoobiyaanku taxafudayaan inay dagaal ku qaadaan oo Itoobiya inta badan ay aad isu ilaalinaysaa laakiin nimanka dagaalka doonaya ee dandaansiga wada ee qoryo-qoryeynta wada inay yihiin Eritreaanku Eritreaanku ay way diyaarsiin markastaba waxay rabaan in maartay dagaalku u dhaco sababtoo ah dawladda Eritrea waxay ogtahay tabarta Itoobiya ay ogtahay hadayna ogeyn Itoobiya oo maartay aan ama haddii ogtahay ba in Ethiopia awood la weeraray ayay dagaal la gasho khatar weyn gelin karta ama way is gaabin lahayd marka waxay ogtahay waxaan inuu yahay wax yar oo dhoob ah oo naf lahayn oo oromo ay wax kale ismooday ee dawlad sidana deeshan sano lagu yeeyay Malaysia lagu yeeyay military loo bedelin ee dawlad gunho 30 sano ku dhaw jirtay lama dagaali karaan ma fahantay marka Eritrea waxay rabtaa in Ethiopia inta yartay qabanqab had ay soo kaankaan la kala daadiyo markale qosalka dhulka lagu urto ay rabaan oo baasha lagu maago qoladana way faansan yihiin qoladana way faansan yihiin marka Eritrea ayadu dadaas iyadu dadaas u dhaafay soo saar ciidamada gudaha ku sugan oo gudaha dalka Ethiopia ku sugan marka ayadu ciidamada gudaha ku sugan yihiin yay hadana ay rabtaa in la la siyaadlo oo la sii taataato ay rabtaa oo adigoo markii hore gudaha ku jiray oo maartay dal dhan madaxbanaanis ku soo xadgudbay ayay hadana leedahay hadii dhaqdhaqaaq ay taataabashada laga deyn waayo bay leedahay talaabo aan la mahayn doonin man qaadana marka dalka Ethiopia waxaad moodaa maanta inuu yahay sida Soomaaliya oo kale Soomaaliya maartay ila ciidama waxaas kaga soo dalal shay ka kala yimid waxay doonaan bay ka sameystaan ee dawladdu waxay leedahay markasta waxaan ilaalinayna madax banaanida dalka tal aan gacan boo u jirin ila maxaa ha marka Ethiopia hadda meel ay Eritrea ku daadaasay mise sababta ugu cudada baa la joogaa haday Eritrea ay wax difaaca Ethiopia ay wax difaacayso ciidamada Eritrea gudaha ku soo gamay talaabo ka qaadan lahayd oo imaartay ma halka ku baabeen leed ama ay maxabiis ka dhigay gabadha intay go'do mise qabato marka Eritrea waxay garwaaqsatay in Ethiopia wax awood ay leedahay jirin laakiin ina mar uu wada ay ku daadansato ee dagaal caadi ah ugu qaado oo inta is haysta yartay aad sabab ku sugana ay kala daadiso oo lagu kala cararo ee Eritrea iyo raadinaysa marka Eritrea waxaadu waa idaar way hal mar idaar bay sugeysa Ethiopian way iska gaabinaysa oo waxay leedahay de wax u dhima ma jira dawlad la daaro gudaha soo gashay ama inta yartay qol Ethiopia isugu tahay dabadeed ugu tahay inta leegtay Abi Ahmed meesha wuxuu ku ay afwaa wuxuu u boojeeyaa Soomaalida maartay kuwa Ethiopia degan deegaanka Soomaalida iyo bala xuftaya iyo kuwa maartay oo maleeshiyad badan oo deebkii dawladda wata oo ku hafgiyo magaci dawladda iyo title-ki dawladda isticmaalaya ayuu ku hafgiya laakiin dawladda dibadda Ethiopia awood iskaga celisay iyo xirfad iyo title iyo maartay
أما أرتاي واحد سكيد في عدو ما هي سطو توبي جودي هذا بس أي أفس كوان جبتان برنامج هذي قش لسيو واحد ورني توبي كم صهور ري عيدا ما هي سطو توبي وحنا دينا جوا من الأشياء الأرما واللي حبلو تبى بره حلوة وكاس إيه وان قرناي أدي أحد بدو ما هاد سنت هاي دكتور شدو ولي وان كوسي سعانين قدر كديجان كام حاردة إذا ما فربضنا ملشيا دا يي دولدو قدرت جوري سيد دجاجنا دا سي مركز سببته محل قدرت جوري يي محكس عصبونا دجاجنا دا قبل كأحمر هذا وحكس عنا يي دجال هذا عرس يي كس عنا يي وده حي من ترجع إثيوبيا يي حوجا فانو ودجال عرس وايد وقدم بيجي بالقول الجري حوجا أحمر هذا وحد مدا إري مارته دجال كأسيح وجيان دجال كونه وتاجر وين سيه ليه هذا خلاف كود حي لبعض الدوائر ترجع إثيوبيا أنا أي تاجر وين كيلن يي مارته الناس شو أي عيدك من ترجع إثيوبيا آت كقبل كنت سوق جلي هالود أنت بدل إن له لحي حدودها ذلك إريتريا لأن كاسي إن الله دابله نفس نفس بهالك أسكان أي دب وسكوسو أبابلان مركا دجال على سوق كسر ده قبل كاسي عيد ماذا دولت وجب وين كسوق جاري سراكيل يوم أرتا ملشيا كور جويال وهم يقول لا جري حقوق بدنا أرما هفضل الله هيستا مركا دولت وهالك كاسي من عيدك ما قريب سمو دل بال الصوت يعني أنا رد على حدود إريتريا عن فر أيوة دكان إذا ما لقسي دابولايا قبل كتكر ديك إذا ما لقسي دابولايا لكن كلا إذا ما لقسي دابولايا أحمر هذا يضل كجودي سنة إن إذا ما لقى دابولا أيضا وقت وحيالك على سكر دواي مركز دولد وحبها تي إن الميليشيات كلهم أيوة عدواي هبوا بدنا رمضان رمضان وحكي كنيسة على بعضن كل صدق كل وميليشيات كنيسة ولا صوت دابولايا أيوة حتى أول يوم أو استحيا عيا رمضان مكتئي لما كنا قرتي بحد أحد نملة رمضان برنامج شيء كود سمين بجرو كود معارض كود محافظ كابا إن أبي للدفاع ورمضان يحل كنايس ويكز مين لكن هل مدون يجيس كون بجرو يتوب يقولي هسيد سناتو أبي إن هلا بدله قال كلو يتوب هنا 500 ليان لابا ميت برمضان تاجين أما ده كان أنا هيسنن وإنما معارض محافظ أبي تجينا الدفاع سنن إنما رمضان كنت مش لينه ماشي عندنا أنا بدأ عسيا صوم عليه هذا نقول كذا أنا كذا عادنا قالوا البلوك هذا كذا عادنا أنا كنت مش لين يتوبيا أما هاب بورتلاو ذا زيتاجين معارض كل كازيتاجين أبي أحمد العليا تم بقرطوي أنا وترعهم من كعب برندتكن وليين وانا هيسن بقر كولي عند عمر نغنا يا أرامي يدينكو يقدا يكل الكبدن أنا يندل ما يدينكو يدلين دع دع أنت قدا دع دع أنت قدا يا هل كازو تاجين لكن كل أرامو لنجيسكم حتى أبي هني أبي اللي بدل أو بقر توبي كلا وذلك قبيل خلاه وذن كان حكومه جوه ما قال أرامو مركا قوم يده لورن جري أبسيني ما دام الله بدو بأيلا دجال بولا دجال مي أبي سو ملقا يهبا إن اللبضو دب او هشيان او بالحكم كدب سو عشدان او لبادي قوب ويحي أبسيني اللو رنجري او دب لو فيري مستقبل كيتوبيا او حيابا بادر مقرن سهل كاسي لغد على لي مسورة قلبا ويقولوا لا ويقوب اسبين إن هشيان إن أي أحمارية تقرأ هشيان او هشيان أرمو والاقا من مارمان واجريتان كودا وامقع يتوبيا سيجري يواي حدا هشين وايان meel fog ba ayaga laftooda laga dooni jiritaankooda meel fog ayaa laga dooni qoomiyada oromada waa qoomiyad xaasid ah waa qoomiyad cadaw ah qoomiyada soomaalida ay isku ahaayeen kushitiga saad artay u galeysa ee dalkooda qaadanaysa ee maalmo la filin soo dejinaysa dhahays reebal xagan uga inigu oromo ku biira waa in oromayn oromo in laga dhigi sidana ahaanaysa ma kuwa ayaga soo gumaaday iyo wax u geysin inagu soomaali hadaan oromo maana gumaadin oromo wax baan u qabanay dad baan ka dhignay in la dagaalamaan baray in ay diintooda iyo luqadooda haystaan ay oromoyntooda haystaan maan baray wax walba bil aadmi loo taraan u taray hadana sida ay tahay sidee noo cun lahayeen ayagu anaga dhan oromo nooga dhigi lahayeen ayay habeen iyo dhaarba u shirayaan oo u fadhiyaan laakiin kii gunta ka dhigay kii laayay kii madaxooda dhan baabiyay kii luqadii iyo diintiba ka bedelay xaqiiqeynayaan markii inta in lag bay una xariisanayaan oromadu ma naxariisato labadan qoomiyad ahmaarada iyo tigray waxay ku qasban yihiin inay u midoobaan oromo kursigaan ay dhaafiyaan ilaahay haday doonto habur burtay doobiyad weligeed damayaan la arkin laakiin dilka iyo dowlaanka joogtada ee ciidamada soconaya say labadan qodob ku jireen ahmaaro waa artii sitifinta ku socota tigray waa wixii ku dhacay hadana tigray weli wax baa ku socda waa arto ciidamada eritrea loo daabulay hubki iyo dabaabadka wataan tigray baa la sidax marayaan ciyaalkii arihii jirsi xooli bay jirsinayaan dhalinyaradu bay iska leeynayaan oo deegaarig marinayaan marka weli waa taa tigrayga waxba ku socda qodob tigraygu ma nasanin ma fahantay marka Ethiopia oromo Ethiopia in oromo ka dhigtay rabta iska day xataa Soomaalida in oromo ka dhigtay rabta oo dadku ay noqdaan ruuxan oromayn inuu ku noolaan kan Ethiopia ma fahantay oromadu inay xayraan ay ka sharaf badnaato dadka kale bilaadme kale oo ruux baad oromayay inuu noqdo aziz uu noqdo ayay rabaan ma fahantay
marka barnaamijkaas barnaamij si shaqeynaya ma weyn fahmeen dadkii tuubo dhan way fahmeen hadda tigray kulamo xasaasi ah ka socda oo looga tashanayo ahmaarana adakhalkeedu waa la gaaray oo dad waa la baabiyay haddana qudhigoodu dal iyo diido qeyran aan bay ka wadaan marka warnimankan intayna nagu sii seeta dheereysan aan iska qabano ayaa hadda la wadaleeyay nima ninkana markuu dahabeenka markuu laba galaaso baashay ka tuuro waa sidoo Abdullahi Sadaan ninka Abiy Ahmed marka hadda gobolka Ahmaarada duulaanka iyo milishiyadku waxa way looma geeynay faana inay la dagaalamaan waa inay Ahmaara laayaan waa inay gabdhii kusaan waa inay dadkii barakiciyaan waa inay bilcanjeeradi iyo kaldhigi iyo darmuuski iyo xarkihii xoolaha lagu xiray ay soo furfurtaan waay hormad waa dad baahan waa dad beerilay ma fahantay oo ayagu waxay waxyaalahay tixgeliyaan waxa way kaliya qaxwa lagu balgay bunka lagu karinayo iyo ma artay darmuuskaas lagu qaadayo iyo birta labada xabi canjeerada lagu dubayo haday soo bilay la qaystaan hormadu ayadu barkinta way dheereysanaysa marka hadda Ahmaarada birtooda irmaan tixgeliyay hore loo soo qaaday ma fahantay marka tii Ahmaarada hadda la guranayaa ha marka meeshan hawlo adag baa ka socda Ethiopia barnaamijkeed ma barnaamij halkan lagu soo koobi karo Ethiopia hal one day ama hal saac wana waa gudii ay isbeddel weyn ku dhici kara oo gabigeedu ay wajiga la yeelan kartaa lagu kala tagi kara waxa la wax dhoobana la isku hayo eritani halkan taa ku dhufataa ku filan Ethiopia dhanba ee doktor shada horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee waxa weyn horta wararka xaqiiqada ma halka ka soo gudbinaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia ee waxa jira shirki qowmiyadaha oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee waxaan ka soo qaybgalay qoomiyada farabadan oo dhashay dalka Ethiopia waxa ka soo qaybgalay masuuliyiin sarsare oo xisbiga EPP ka tirsan ayaa ka soo qaybgalay ee waxay noqonaysaa magaalada Jigjiga meel ma garanaysay ee shirka qoomiyadaha si fiican loogu dabaaldego marka maxay kugu muuqataa bal ku soo dhawow ee shirka qoomiyadaha in magaalada Jigjiga lagu qabto ee Ethiopia uma damacdaana Soomaalida annay marna oo sababtoo tahay qabashada shirka qoomiyadaha dib iyo cudur iyo fasahaad bay keenayaan ummada Ilaahay baa isku imanayo noocyo kala duwan haddana hadhow wad arki doontaa hadda waxaan leenahay Jigjiga waa magaalo Ethiopia ku soo bateen oo dadka Soomaalida laga tiray badi waxa lagu martiqaadi doonaa hal milyan qof lagu martiqaadi doonaa oo la dhigi doonaa imada oo Jigjiga wali wad arkin mana dhul ka laaban doonin ayaa iman doona marka dib umbay la imanayaan wax faa'iido horta la soo socaan male dadka Soomaaliyeed markay maqlaan Jigjiga shirka qoomiyada lagu qabanaya aad bay u naxaan habeen maal ma seexdaan sababtoo ah wadooyinka la xiri dulko dhama la godoomin Soomaalida dadkii iska yaacay ee dal gobolada kale ka yimid Ethiopia ayaa dadkii boobaya tuuga dhex socota walaal shirka qoomiyada ka qayb galaya oo dadkii dhacays xoolahoodii dhacays oo ilmi afduubanays oo dukaamadii jabsanays marka waa musiibo kale un oo ku soo habsatay dowladda deegaanka Soomaalida ayagu laakiin waxay uga galayeen inuu dalkii Ethiopia oo dhan uu socunayo laakiin meesha ay raxbada ka dhacayna waa deegaanka Soomaalida ee waxaa jirta in la keenay baabuur dhaqaysa laamiyada ha baa la keenay baabuur baa la keenay baabuurtaasi wadooyinka dhaqayaan jidadka nadiifinayaan meel kasta clean ka dhigayaan waa baabuur booyada oo baabuur booyada oo biyaha saaraya waa biyaha saaraya wadooyinka looma mari doonaba marka maal shir ku dhici la maalinka maanta wadooyinka waa la nadiifin hadda qashin lagu arko lagu xiri ha marka wadooyinkaasi waxaa lagu shubayaa biyo biyahaas lagu nadiifinayaa laamiyadii waxa walba nadiif laga dhigayaa ee marka waxaan maqlayay qolo midba wuxuu soo qoray bartiisa Facebook uu ku leeyahay wuxuu yiri qolo aanu malaynayo Renogbad inay yihiin yaa yiri buuri bahalkan burush kale bahalkan burush kale gaariga ku wadaan ha gaariga ku wadaan bahalkan burush kale muxuu talo in aabo muxuu ahaabay dhe ay inaabo waxa dhaare afdheere ha ay lafsoona way yar dhahane ba dhahane bahalkan aabo ma dhahane maxay dhahane halka Renogbadku jo aga ba dhahane waxa ha adugu bahalkan burush kale muxuu ahaabay dhe ay bahalkan burush kale muxuu ah ay waxa la yiri bahalkan burush kale wuxuu lagu dhaqayaa laamiyada hay laamiyada yuu dhaqayaa yuu dhaqayaa biyi burushku isku wataa biyi burushku iyo waxii isku wataa hay ee waxay dhahayn horti aniguna hadee waa kan Mustafa waxaan la qalan laanahay asagana baabuur burush leh wadooyin uu soo gadanayaa iyo baabuur burush leh wadooyin ku dhaqaa laga quraacin yaa hay ayuub noo dhaqayaa hay sidan madaxweyne nooguma ahanayo hay waa runtoode waa runtoode hada baabuurta shanta ee maxaan ku dhahay jijiga la keenay ee miisaaniyadda laga soo bixiyo la soo yibi waxa weeye waa baabuur qaali ah wey soo xagartay ma dowlad deegaanka marka la soo gadeeyay lacagta lagu soo gadeeyay tusaale ahaan markii lacagta la soo gadeeyay ee dawladdu lacag fara badan bay miisaaniyad fara badan bay u qabatay heer federaal waxaa la saaray lacag kale fara badan baa la saaray kuwii soo gadeeyay lacag bay saarteen marka lacagtaasi waa lacag wax weyn u qaban lahayd gobolada iyo deegaanada farabad waxa qabala marka waa runtood horta arintaasi in dadkiina maartay ay gaajo ugu baxteenayaan waxa weeye
asagina uu deemaartay baabuur burush la uu jijiga la dhaxwareegayo waa wax aad maartay loola yaabay way dawadiyal waxay noo soo socda warar ku saabsan bariga dhexe oo xasaasi ah oo aan haatan ku qaada dhigi doono ee hadii baa ku soo moogol yahay hal qodob Ethiopia ay noo hadhay laakiin dib baan idin ka raaci doonaa waxaan haatan studio ay ugu soo biiray saaxiibkay ee bidhan bidhan uu soo dhawow bal maxaa ugu dambeeyay wararkii bariga dhexe xaaladaha waayada way socoto meeshaas ducada masdaw maris waa maasantahay Cornell ilaa hadda dagaalka ka taagan bariga dhexe fari kama qodno markaan u fiirno dagaalka hadda qaabka hadda uu waajahay markii hore dagaalku wuxuu ka ahaa oo kariye duqeyma ka iimaanayay dhanka Israa'il iyo waliba gantaala laga tuuray dhanka Hamas ama Gaza laga tuuray laakiin hadda dagaalka waxa muddo inuu waji kale u yeeshay oo ah in Israa'il ay qaadatay go'aan ah in dulbalaarsigi ay sii wadaan isla markaasna ay xoog ku galaan Gaza way waxay dhahayd waa in meesha laga soo tuurayo gantaaladan in aan tagno weeye taasi oo ugu sababeeyeen inay ururka Hamas iyo dadka ku nool Gaza in la barakeeyo dhamaan meesha matana laga saaro waxay isku dayeen laba isku day oo dhanka dhulka ah oo ciidamada ay soo qaadeen labada jeerma jab aad u xoogamay matana kala kulmeen jabkaasna markii ugu horeysay waxaa sababay maysan garanaynin dhulka matana Hamas hadda ay ka arimiso iyo tactikooyinka ay adeegsanayaan maysan aqoonin saadraad dadka oo horey markii isku dayeen way bas beeran way baabeen ilaa 300 iyo samtiba ka dhimatay markii horeysay haddana dagaalka dambe isku dayeen waxay kala kulmeen gantaalle casri ah oo la yiraahdo muxuu ahaa shihaab gantaalka iyo waliba diyaarado duuliyaha aan lahayn oo adeegsanayaan islaamiinta Hamas iyo jabhada jabhada islaamiga jihad islaamiga ku eegan la yiraahdo yaa halkaas ma taala ka dhadhagaaqay marka gantaala casri ah ay halka kala kulmeen tiina waxa gantaalaas waxay ku beegsanayaan tangiida ku beegsanayaan tangiida ay wadeen ku beegsanayeen oo gantaaladan waa anti tangi ya lagu talagalay ruushka lagu farsameeyay markii uu horeeyay kadibna dib casriyeen baa lagu sameeyay Iran sida soo baxayso markii iyaga u imaadeen waxba ma ka bedeleen hadana ay kasi bedeleen markii gantaalada markay ku dhuftaan tangiga waa xaal yiri sida matana biyaha yuu dad noqon ba salaasiba yuu dhalaalaya dhalaaliba isagii wixii ku jiray isagii ku jiray ba waa gantaalaha ugu naceb yihiin baari matana Israa'il markay aragto waxa way meesha way baneen marka dagaalkii dhanki lugtaha marka laba jeer marka intana ka bixin tangiyadaasi tangiyadaas waxay ahayn kuwa casri ah oo debasuka iyo waxan dusaalan Soomaalidu ay isticmaalaan iyo ayna kareenin buu aha oo de tangiyadani ilaa un hub casri ah loo helo mooyaan tangiyadan san la socon horta Mareykanka hagaajiye Mareykanka iyo midowga Soviet ama Ruushkana way kala duwan yihiin ruushka anti tankiisa waa wax ugu talagalay in tankiyada casriga ah ee xilligan la jaan qaadaya in lagu baabiyo sidoo kale waxa dib looga casriyay haddana marka la Iran oo iyadana ognahay in dowlad awood leh ay tahay dhanka matana militariga ee lafteeda aan la sahalsan karin awooda ay leedahay nimankan oo iyagana Xisbiyadu Qassam oo garabka xarakada muxuu ahaa Xabaas qeybtan dhaqaaqa ciidanka in iyaga laftooda ay yihiin niman khubara ah oo dhanka hubka aad u yaqaan marka taasa waxay keentay in gantaalada ay ku dhufanayaan tangiyada inay yihiin kuwa casri ah oo la jaanqaadi karo xilli hadda la taagan 2023 maalmada shalay waxay ka hadalsiiyeen nimankii Hamas saddex kamid ah haweenkii ay haysteen oo ay warbaahinta u soo bandhigeen cala albaabka furteen waa Hamas ba ka hadalsiiyay waxay farriin u soo direen ehelkooda iyo wasaaraha Benjamin Netanyahu oo ay dhahayn Benjamin uu nalaynaya hadda intina la hayay 229 qof baan ahayn 4 ku dhimatay duqeynti Israa'il duqeynisi oo kamid 4 ayaga ba duqeyba ayaga duqey horena u sheegeen marka waxay dhahayn duqeynta hanna laga daayo oo hagaana lameenin dalab kasto ay Hamas ay wadatana loo fuliyo oo ah in loo sidaayo maxabiista laga hayo marka taas waxay ku tusinaysaa in Hamas maxabiista ay haysato inay si fiican ula dhaqmeen ayna ka soo hadalsiinayaan in calaacalayaan ay hadda ku calaacalayaan Benjamin Netanyahu in xaalka sidan uu ka bedelo sidoo kale waxaa khilaaf xoogan oo soo kala dhaxgalay Benjamin Netanyahu iyo taliyaha ciidanka iyo qayb sirtoonka intii waxba is khilaafsan yihiin sirdoonka waxa lagu heystaa sidii ugaan weydeen wararka intan la eegin uu soo waajahan taliyaha ciidanka waxa lagu heystaa
بيامين نتنياهو يعني أنتوا أتغيروا مثلاً يوقف لغاتي مركا يغلفتوا هذا دولان كي أي وذين وحبا يهكيين مركا وحالك يسا إن لحظوا دبا يسقب غفسي بدن وكيب إنه يتشرو حفيز كان وزارها هبيني مالن وحا فرصة يحدو أجوغو داد شعبا وكعبان أيو إن بيامين نتنياهو قوان كان أوقاتي ويرك إنو جوجيو سماركا أنا داد كاف أوقالادو حريو دودة إيجاقنا لسيو نفاس كغبحان ودنك إنه يقولان ببرام هذا وهذه دكان لوسو دايحتا دكان كل انا ما جوي كرنبا محابيستنا وان سيدو رخصيا بدل لوسو دايو ما لوسو دين وحي لهن محابيستن ما هم محابيس لا دحقبتي غزه هو محابيس لا قبطي غدها اسرائيل وي صدرات مركا حل محبوس دي يحيى حتى هذه مليون اي دل بدل محبوس ان لو سي دايا يكون خصبين واي محبيس كاس اسغا اه وها ضيعي بيامين نتنياهو الحكومه ديسه واي مش لا قفاشي اسرائيل غدهيده وي وها ضيعي ciidankii waxa dayacay rezari iyo xukuumadiisi in laamihi sirdoonka dayacay taasi ku iyo ku dhaleeceynayaan ayna ku eedeenaya marka xaalku ma sahlana weelina matana waa la seystaa ee xisbullah qayb matana ka ah ee waxa matana hadda waxa la sheegaya in qaar kamid ee nimankii daash ee laftooda inay soo galeen oo ay meesha matana ka dayacay oo ka dagaalamayaan marka waxa la soo laakin xamasni ay sheegeen wax islaamiyiin dhiraado inaysan ogaleen oo ayagu ay yihiin dad wadaniina xorisanayaan islaamiyiin aysan ogaleen jihadiina matana aysan ogaleen laakin ay la dagaalayaan yahuuda iyo dadka ku soo duulay ee gumaysiga ee dhulkooda xukunka ku qabsan oo aad iyo aad baad u mahadsantahay daawud yaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibka bidhaan oo asagu ka faalooda xaaladaha bariga dhexe aan idaahdee u dhaxeeya reer Falastiin iyo waliba yahuuda barnaamijkeena faaqida danimaha ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib u kulmi doono mid kan mid la madaxna kaga tagayna sida ay nabadgelyo.